wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dawligii ay ka wanaagsan tahay tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schools-ka, iyagoo sheegay in kaalinta koowaad ay gashay galeen ardayda ku nool goobaha miyiga, iyagoo warbixintooda ku sheegay inay 80% keenay ardaydaasu. Ardayda dugsiyada dowladda dhigatee ku nool goobaha magaalooyinkuna ay kaalinta labaad galeen, iyagoo ku qiimeeyey 70% inay siiyeen ay heleen. Kaalinta ugu hooseysa waxay warbixintooda ku sheegeen inay galeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo qiimeynta ku siiyey 66%. Innagoo ogsoon tayada waxbarashada guud ahaan dalkeenna, innagoo ogsoon tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah, innagoo ogsoon inaanay helin macallimiinta dhigtaa dugsiyada dowladdu mushahar ku filan, ayay warbixintaas soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ka wada warqabnaa in ubadkiinnu ay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, idinkoo qaranka uga mas-uula mushaharna ku qaataa waxbarashada iyo maamulidda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd inaydu warbixinta nala wadaagtaan markaydu ubadkiinna iyo caruurtiinna aad ku aamintaan dugsiyada dowladda, markaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan. Laakiin warbixintan waxaanu ka dhadhansanaynaa faan iyo fooladayn aan meel loo soo marin. Wasaaraddanu qaranka waxay ugu jirtaa boos weyn, waana wasaaraddii soo saaraysay ubaxa iyo hogaamiyaasha berri hogaamin doonta dalkan. Laakiinse waxaa ayaan daraa inay wasaaraddii waxbarashadu la mid noqotay wasaaraddii warfaafinta ee lagu faafin jiray wararka been abuurka iyo propagandada. Wasaaraddan qaranka waa muhiim, waxa loo baahan yahay inaan la geliyo juhdi iyo dadaal. Ardayda inoo soo baxaysa waa ardayda mustaqbalka inoo hogaamin doonta, dalkan hogaamin doonta. Ma ahayn in waxaan dirsal yaraatoonahayn ummadda lala wadaago. Ta kale, 4 bilood oo ugu dambeeyey ardaydu waxay adeegsanaysay oo isticmaalayeen aaladaha internetka. Dee waxaan ka warqabnaa in wasaaradda lafteedu ay ka cabatay ardayda ku nool goobaha miyigu inaanay gaarsiin karin aqoontii waxbarashadu ku baxaysay online. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, haddaad rabtaan in ay waxbarashada dawligu ay tayo yeelato, ay ka sarreyso waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashooyinka kale, aynu la tartamo wadamada jaarkeena, waa inaynu tayaynaa, tababarnaa, waqtinaynu gelinaa macallimiinta dugsiyada dhigaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.